مدحا فلينتا مشاريع دا هيدا UN Women Somali او غادي مغالا دا اغاروه فادمو داي بقاسين ايا وحا اي كولان لقادتاي وسيركا هاوينكا ايو ورادا بلشادا رايد كي مامل قبلايد كابون وطلان وركاسي وحا مغالا دا اغاروه نوغسو دري وريهانا عبد الرساق جوبا مدحا فلينتا مشاريع دا هيدا UN Women Somali فادوما ضيب ايا كولان لقا تي وزيركا وزارادا هوينكا بنتلان مريان احمد علي يورهد بلشادا رايدكا بنتلان فادوما ضيب ايا شكتين هايدا UN Women اي كشاقين يسو تاقيريدا يهورو مرينتا هوينكا coming forward and amplifying their voices so that they are standing alongside their brothers in pushing Puntland in the right direction when it comes to really sustainable development and also showing progress for women. waxaan doonaynaa in haweenka la kulmo tacadiyada ay helaan cadaalad. Haddii la rabo bulsho inay horumarto, waxa laga qiimeeyaa dhinaca haweenka. Dhinaca horumarinta haweenka Puntland, dawladdu wax ayay ka qabatay. Mowduucyada kale ee aan rabno inaan diirada saarno waa ka qaybgalka haweenka ee dhinaca siyaasadda. Ma ogi in haweenku ay ku qanacsan yihiin tirada ay ka haystaan baarlamaanka Puntland. It is imperative that we position ourselves, and when I say ourselves, I'm talking as also UN women, but also really speaking to the women in this room, that we position ourselves strategically so that we ensure the gender quota is really taken on board and we see quite a number of women in the upcoming parliamentary elections. Wazirka wasaaradda haweenka Puntland Maryan Ahmed Ali ayaa sheegtay inay soo dhaweynayaan dardargelinta hay'adda UN Women hawlaheeda Puntland ayna kala shaqeynayaan horumarinta haweenka. Maanta hadalkan waxaan isugu nimid marka koowaad in xafiiska UN Women uu mar labaad soo xoogeystay faadumana ay noogu timid booqasho hadda asbuuc dhan shan beri lix beri ay nala joogtay si hoose aan maxaal si dhow aan isula shaqeynay aan aada ugu faraxsannahay inay ahayd UN xafiiskeeda oo naga maqnaa oo u igmanaa ama u magacaawnaa dumarka horumarintiisa especially idinka inuu si hoose idinla sii shaqeeyo isagoo wasaaradda wixii policy ah iyo wixii fariimo ah iyo wixii ka qaadanay maskaxdeedu ka soo maaxday annagana waa u riyaaqnay in ay idin shiriso faadumo ay idin wada aragto marwa faadumo haatanna sababta laysugu yimid xoogaa haddaan idin banbanaaniyo iyadoo kore oo inta aniga aan ku kaalinta aan ku leeyahay aan wax idinka sheego inta kale iyadaa joogto oo hoos ahaan idin sii geli doonta waxaa maanta meeshaan laysugu yimid kow bal inaa isbarataan hadduu ilaahay idmayo UN Women madaxdeeda marwo faadumo dayib aniga intaanan aqoonin dee reer Puntland islanahay waa qasab aan isku baranaynaa intaan isnaqaanana waa isnaqaanaa wada shaqeynna waa leenahay tan kale in maanta ay tahay in laysugu yimid in la abuuro chapter la yiraaho Puntland chapter oo Puntland chapterkaas muxuu samaynayaa wuxuu ka mid noqon doonaa chapterada kale oo regionada kale laga abuuray oo hadhowto ka mid noqonaya coordination platform on women peace and security waxa state-ka ama federaalka laga sameyn doonaa faaduma si faahfaahinayso waa shaqadeedii in annaga aan horta abuurno chapter-ka Puntland ahaan aan u abuurno hadhowna aan ka mid noqono ka weyn oo ka shaqeyn doona dumarka dhinaca nabadgelyada amniga faaduma dayib hore waxay u ahayd musharaxadda kaliya ee haween ee isu soo taagtay tartankii madaxweynenimo ee Soomaaliya xilligan faaduma dayib hay'adda UN Women ayay Soomaaliya ugu qaabilsan tahay fulinta mashaariicda. Cabdirasaaq Chuba, RTN TV, Garoowe.